banaanbaxyo xooggan oo rabshado wata ayaa ka socda qaybo badan oo ka mid a dalka Kenya, waxaana meelaha banaanbaxyadan ay haatan ka socdaan ka mid ah qaybo ka mid a magaalada Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo taageerayaasha Raila Omolo Odinga ay isugu soo baxeen iyaga oo ka soo horjeeda dowladda, sheegayana in madaxweynahooda uu yahay Raila Omolo Odinga oo doorashadii dhacday 2022 bishii Agoosto guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ay isku raaceen inuu ku fashilmay inuu guuleysto. ciidamada ammaanka ayaa ka hortag ku sameynaya dibadbaxyaashan oo ku qaylinaya erayo ka dhana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. magaalada Nairobi, meelaha xaaladaha kacsanaanta ay ka jiraan, waxaa ka mid ah aagga ganacsiga caanka ku ah ee magaalada hoose, halkaasi oo la arkayo ciidamada ammaanka oo si weyn u buuxdhaafiyay islamarkaana sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsanaya taageerayaasha Raila Odinga oo halkaasi ka sameynaya dhagax tuur iyo in ay gubaan taayarada gawaarida, waxaana sidoo kale ay isku dayayaan inay burburiyaan adeegyada muhiimka ah ee dowladda ay ka samaysay faris magaalaha. laamaha ammaanka ayaa war ay soo saareen waxay shaaca uga qaadeen inay gacanta ku dhigeen tiraad u badan oo ka mid a dadka taageerayaashu waa Raila Odinga oo banaanbaxyadan ka qaybgalayay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagi doono. xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, ganacsiga sidii hore uma furnaan. inkastoo banaanbax uusan ka socon, haddana ciidamada ammaanka ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyay xaafadda magaalada, kuwaasi oo ilaalinaya hantida Soomaalida halkaani ay ku maalgashadeen. dadka xaafadda ku noolna si taxaddar leh ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa. xaafadda Islii waxaa saaran xaafad lagu magacaabo Madaare oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Raila Odinga, islamarkaana inta ugu badan kooxo gaangis ah oo yuwa xaafaddaasi. sidoo kale xaafaddaasi agagaarkeeda waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo kuwa ammaanka ah oo xilligan ka hortegaya in kooxahaas gaangiska ay soo galaan xaafadda Islii, rabshadana ay sameeyaan. Raila Odinga oo la hadlay TV-ga ku hadla afka xisbigiisa ayaa waxa uu sheegay in maanta la isbaran doono oo maanta wixii ka dambeeya in la wada hadlo iyo in kale ay isugu imaan doonaan, balse hadda uusan diyaar u ahayn wax wada hadal ah in la sameeyo. qaar badan oo ka mid a dadweynaha dalkani Kenya maanta ma aysan shaqo tagin oo guryahooda ayay ku sugan yihiin, waxaana arrintan ay saameyn xooggan ku yeelanaysaa dadka dalkan oo intooda badan ah muruqmaal ku nool maalinkii waxa ay soo shaqaystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.